guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maanta kulan la yeeshay oday dhaqmeedka gobolka Awdal ayaa kulankaasi ujeedadiisu waxa uu ahaa sidii bulshada gobolka Awdal loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixiyaasha oo dhawaantani 29ka bisha Abriil guud ahaanba laga qaadan doono gobolada Awdal iyo Saaxil. Kulankani ayaa waxa uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa dadkana loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixiyaasha ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland, halkaasoo hadallo kala duwan laga soo jeediyeyna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: "Haddeed waqtiga inoo hadhani wuu yaryahay oo uu koobay yahay. Waxay taasi keensanaysaa fariintii maalintii hore aan nafarteen baa waxay ahayd war gobolku waxaa laga hadlayaa gobolka mana ka hadlayaa Saylac iyo Lughaye iyo intii soo dhan xeebu leeyaa baa nagu tiraahdeen ee waqtiga xeebaha anagu soo beegina waxaanu deetana la yidhi war gobolkaasi intaan xeeb iyo kulayl aanay hadho ku iman intan hore laga sii gaarsiiyay ay noqotay waa saas sida gobolada xeebaha leh runtii loo soo horreysii marka waxaanu rajaynaynaa intaan xeebtu gaarinno waynu rabnaa goboladayna sugayaana waa badan yihiin adeer rayaal awooyaal aabayaal walaalayaal iteeru wadan habeeru nahay waxaan isku nahay wuu isku nahay yaan aakhirada la gubin waxay kaar qaybintaana si ugu habsar uga shaqeeya waajibaadkan ka wada baxno inagoo wax wada arkayna waxaan lahaa cidna isku aleelina walaa qandaraasa sugina cid waxay ku tartaa sugina waxa weey waa hawsheeni weey maanta way idin la hawlgelayna way idin wacyigelinayna waan idin la shaqeynaynaa intiin ka badan 29ka bisha hadii lahay ka dhigo waxa bilaabmi doona kaar qaybinta gobolka Awdal sida daraadeed inta ka horeysana waxa socon doona wacyigelinta laakiin waa in loo diyaar garoobaa 29ka bisha in gobolkan Awdal ka bilaabmayso 116 goobood ee gobolkan leeyahay in laga bilaabi doono marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baan u inaan wacyigelino dadweynahan waxaan u sheegaynaa oo aanu leenahay ha loo soo diyaar garoobo sidii loo qaadan lahaa kaararkii aad ku codayn lahaydeen ee musharrac iyo musharrac madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen aad idinku doonaysiin inagoo iska kaashanayna salaadiinteena dhaqanka iyo gudiyada xaafadaha oo waliba xaafadaha kuma kumna furintii in xitaa baadiyaha la gaarsiiyo cid kastaaba sida dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaarkaasi u qaadan lahaayeen inaan gaarsiino weeye hadal qeyriin meeshan oo maanta fara lagu fiqfiqayaa ma jirto waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay kaarashii baa lagu bedelay ha soo doontaan weeye si kastaba ha ahaatee 29ka bisha Abriil ayaa lagu wadaa in guud ahaanba gobolada iyo sidoo kale deegaanada xeebaha Soomaaliland laga qaybiyo kaarka codbixiyaasha doorashooyinka dalka waa Nuux Kadiye telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama